حكومة سومالي لان ايا مركي وغو ريسي كهذا شايدة غالي عيدة مضى مامول كبوت لان ايكو سوقادين فريسين كا عيدان كا قران كا جمورية دا سومالي لان ايكو سوغانشي دهوري وزير كو حيجين كا وزارة دا ورفافين تردقن كا يوحي قلين تا جمورية دا سومالي لان وارين تاسي كهالي ايا شايدة ان ماان تحالكن وحان اسوكو كن يارني ان يرو انفورميشن اينا نجسينو oo ah dhacdo xalayto 9kii habeenimo ka dhacday fariisinka hore ee safka hore ee ciidamada Soomaaliland ay degan yihiin 9 km ka hor in ay 9kii habeenimo markay ahayd iyadoo waqti roobo oo ay iska tahay ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa ciidanka soo weeraray milishiyadkii maamulka garowe ayay ahaayeen hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hub kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen dagaalkaasi markii uu dhacay markiiba jawaabteedii way heleen goobtii baana arrintii dib looga celiyey halkaa waxa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacay isaguna u geeriyooday wax kaloo khasaara ah oo ka soo gaadhay Soomaaliladna aanay jirin iyagase dhaawacyo iyo dhimasho labadooba ma xaqiijin karnay laakiin wax waa jiraa intaa kabacdi waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii beryaba ay la imanayeen milishiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka Garoowe waxaa si aan halkaa uga digaynaa in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go-aankii EU-da iyo IGAD ee iskaga dab qaadayay xamar iyo Garoowe iyo Hargeysa go-aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen 4 qodob 4 qodob oo kala ahaa in xabadda la joojiyo isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacayaasha iyo wixii la mid ah inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan ee dhibta taagan iyo arrimuhu sida ay yihiin laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma ayna qaadan waxay ka fuliseen ma jiro halkaa waxaanu leenahay annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay intii aanu dulqaadanaynayna waa ka dulqaadanay dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeedu wixii baan qaadanay warkaas ayaanu idinku yeernay sidaanu tafaasiishi aanu idinku seenay wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii ilaahay naftanu tahay. Xariir Maxamed Kosar Star TV Hargeysa.